kusoo dhawaada warka duurnimo calaamada media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sharku meel ka furu da warka ugu dambeeyay waa duurnimo jimca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah wasiirka hore waxbarashada goobaha bare aadna ugu dhawaa filaa Soomaaliya isla markaasina aha garabka aad u taageeray jiray madaxweyne farmaajo ayaa iminka ka soo horjeestay kadib markii oo maalmo ku maqnaa qalliin isla markaasina xilkiisii la dhaafiyay goobaha bare oo xalay afka soo furtay ayaa gabi ahaanba garbaashay dhaqanka madaxweyne farmaajo filaa Soomaaliya isla markaasina sheegay in waxa ay sameynayaan ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin hase ahaatee sidoo kale waxa uu ka digay in baarlamaanka soo socda oo yahay baarlamaan gabi ahaantiisa shabaab ahay Fahad Yasiin baarlamaanada oo soo xulaya gabi ahaan waa al-shabaab isla markaasina si weyn ayuu u weeraray hase ahaatee tala ahaan ayuu si isla markaasina sheegay in filaa Soomaaliya ay marka hore ka shaqeyso in baarlamaanka shabaab ay ka ilaaliso kadib ay arrimahooda kala xaliyaan sidoo kale waxa uu weeraray Hir Shabeelle gaar ahaan madaxweynaha Hir Shabeelle waxaanu ku tilmaamin nin qabyaalad ay ka buuxday isla markaasina isirna ceyb ahaan loo soo saaray jagada Hir Shabeelle wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Hir Shabeelle Cali Guudlaabe Goodax Barre ayaa Cali Guudlaabe ku tilmaamay nin aan u qalmin in madaxweynaha uu ka noqdo Hir Shabeelle oo qabyaalad ay ka buuxdo oo miyiga ku soo koray ayuu yiri waa nin naceb isir iyo dad gaar ahay wuxuuna ka keenay dhaqanka miyiga wuxuu beegsadaa beel gaar ahay beesha Xawaadle madaxa u geliyey beelaha kale ee gobolka Hiiraan la dega oo uu ka dhaadhiciyey inay nacaan oo ay cadowgooda yihiin ayuu yiri Goodax Barre xildhibaankan wasiirkii hore waxbarashada Goodax Barre ayaa sheegay in Guudlaabe uu madaxtinimada ku helay kadib markii beela degan gobolka Hiiraan uu ka horkeenay beesha Xawaadle sida kursiga loo fadhiyo waxa uu sidoo kale qiil u yeelay jabhadda ka dilaacday gobolka Hiiraan ee uu hoggaamiyo General Xuud taas oo uu sheegay inay ka dhalatay markii la handaday beesha Xawaadle isla markaasna la bahdilay Goodax ayaa sidoo kale ka soo horjeestay in Cali Guudlaabe lagu caleemo saaro magaalada Baladweyne taas oo uu ku qeexay bahdil iyo inay la macno tahay aan ku guursado malxiisna qasab iigu noqo sidoo kale halkaas aan kugu caleemo saaro waa bahdilaad aad u weyn ayuu yiri sidaasi darteed maanta barnaamij xoogan ayaa ka dhacay Baladweyne waxa uu sidoo kale weeraray ugaaska beesha Xawaadle ugaas Xasan oo uu sheegay in lacag lagu aamusiyay isla markaasina meelaha uu iska wareegayo hase ahaatee la sheegayay in uu u duulayo magaalada Hargeysa sida warka uu ku sheegay si kastaba ahaatee Goodax Barre oo ahaa laf dhabarta ugu weyn taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa iminka si weyn ugu soo horjeestay lamana oga in filaa Soomaaliya ay aamusi doonto maadaama ay ku tashan jireen Goodax Barre isla markaasina mucaaradka oo ka qaban jiray si kastaba ahaatee Goodax Barre ayaa soo laabtay aadna u garbaashay filaa Soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka qarxay magaalada Baladweyne iyo barnaamij aad u weyn oo Cali Guudlaabe looga soo horjeedo maanta la qorsheynayo inuu soo dagaasa ahaatee jabhadda ka dagaalantay Hiiraan ayaa gudaha u soo gashay ayaa la leeyahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay saaka ku waabareysatay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada uu hoggaamiyo General Abuukar Xuud Abuukar Xuud wuxuu ka soo horjeedaa dhismaha maamulka Hir Shabeelle in magaalada Baladweyne uu tago madaxweynaha dhawaan loo doortay maamulkaasi Cali Guudlaabe Xuseen ciidamada uu hoggaaminayo General Xuud ayaa la wareegay xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne waxayna arrintani timid kadib markii ay ka war heleen inuu maanta magaalada ku wajahan yahay Cali Guudlaabe madaxweynaha Hir Shabeelle inta la og yahay ilaa iyo laba qofood ayaa waxyeelo ka soo gaartay dagaalka mid ka mid ahna uu yahay kooxahi dagaalamayay waxaana loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne sida wararka lagu sheegay ciidamada uu hoggaamiyo General Xuud ayaa sheegtay inay xaafada dhowr ahi oo ka tirsan Baladweyne ay haystaan isla markaasina ujeedkoodu yahay inay hor istaagaan imaatinka Cali Guudlaabe ee magaalada Baladweyne si kastaba ha ahaatee magaalada Baladweyne ayaa saaka ilaa hadda aad u qasan isla markaasina waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hir Shabeelle hase ahaatee arrintani ayaana la ogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto Cali Guudlaabe ayaa ku adkaystay in lagu caleemo saaro Baladweyne hase ahaatee weli si rasmi ah baarlamaanka Hir Shabeelle uma qeexin halka caasimad noqonayso keliya in lagu caleemo saaro dad diidan ayay ka soo horjeedaan si kastaba ha ahaatee Cali Guudlaabe waa uu baaqday lamana oga xilliga uu imaan doono maadaama shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii hubaysnay ay gabi ahaanba diideen xog xasaasiya sababta ka dambeysay inaysan 17 maalin kulmin xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hase ahaatee Fahad Yasiin farmaajo ayaa awood u sheegtay xildhibaanada xilli kala guur lagu jiro isla markaasina waxay ka cabsanayaan in mooshin degdeg ah laga keeno xildhibaanadii ayaa la kala fardhiyey isla markaasina golaha baarlamaanka oo shaqo culus u taalay ayaa la kala xiray xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax kulan ah yeelan 17 ciishadii ee ugu dambeysay iyadoo dalka uu marayo waqtigii kala guurka ahaa sida la xasuusto xildhibaanada waxay cod
أغلبيه ليكو أنسيحيين حكومة دي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أفري لباتنكي أكتوبر لبكوني لباتنكا يدو فدقاسو قدومية ها قولها الشعب كمحمد مرسى شيق عبد الرحمن شيقي إني سنجرين وقتي أي فسح دير كوقاتان سلمر كاسنا هولها يالا دردرقل دونان قدومية وحو شيقي إني سو أفجري دونان كالفدق التضوات سيدا درادنا أي سيد دقصر له كفري دونان كالفدق سيديداد لحي لباتنكا أكتوبر أيو قدومية ها كدواجيي إنو فرمي كالفدق سيديداد إيادو لو باهن يهي إني دميستران هولا بضان أوهر يالا مادام إيسان إسكو ديقمين وقتiga u haray iyo waxyaabaha laga doonayo gudoomiye mursal wuxuu xilibanada ku wargeliyay inay isbuucii 3 maalmood kulmi doonaan si loo dardar geliyo howlaha horyaala baarlamaanka mudaxileedkiisa si dhamaanaya wixii ka dambeeyay 16kii November waxaa gaabsi ku yimid kulamadii xilibanada baarlamaanka gaar ahaan laanta xeer dejinta ma qabsoomin wax fadhi guud ahay xilibanada baarlamaanka waxay ku milmeen ololaha doorashooyinka iyo xiisaha ka jira dalka iyaga oo u kala qaybsamay doorashooyinka gobolada ay ka soo kala jeedaan waxayna xusul duub ugu jiraan sidii ay markale kursi wada u heli lahaayeen isla markaasina baarlamaanka ku soo laaban lahaayeen maalmihii dambe waxaa socday shirar u qabsoomay musharaxiinta mucaaradka guddiga doorashooyinka oo muranka ka jira oo howlahooda iska wada tabashada iyo cabsida laga qabo boob ku yimaada kuraasta waqooyi iyo kuwa banaadiriga ahi oo weli jirta waxaana jirta xiisad guud oo ay xildhibaanada golaha shacabka ku lug leeyihiin gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursa sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa cabdiweli muuday waxay 23kii november 2020 ka qayb galeen shirkii u socday musharaxiinta mucaaradka tiyo ay jirta inay kulamo gooni gooni ay musharaxiinta kula yeesheen goobo kala gedisan waxaa la fahamsan yahay in ololaha doorashada ee jira ay saameyn ku yeelatay qabsoomidda kulamada uu haray golaha shacabka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee tan iyo markii 23kii labada gudoomiye ay la kulmeen mucaaradka farmaajiye fahad yaasiin waxay xoogga saareen in marnaba ay halkaasi kulama qabanin maadaama ay ka cabsanayaan in mooshin degdeg ah laga keeno waxyaabaha ay samaynayaan si kastaba ha ahaatee weli wuxuu u afduuban yahay golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo xildhibaanada sida weyn u taageersan oo doonaya inaysan gacanta madaxweyne farmaajo ay ku bixin ay mar kale ku sugooda waayeen isla markaasina u nacamlaynayaan si ay mar kale u soo laabtaan dhinaca kale xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo laga filayo inuu soo saaro qoraal ku socda mucaaradka qaranka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la filayaa inuu wada hadallo ugu yeero musharaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro ila wareedyo ku dhow midowga musharaxiinta ayaa calansida media u sheegay inay wargelin ka heleen fila soomaaliya taasi oo ku saabsan qoraal uu ku dalbanayo in ay madasha musharaxiinta la kulmaan oo ka wada hadlaan sidii loogu gudbi lahaa jawiga cakiran ayuu yiri ila wareedyo ka tirsan madasha oo la hadlayay warbaahina dhif ahi xubnaha warka soo dusiyey oo intaasi ku daray inay qoraalkaani filayaan in saacadaha soo socda uu soo baxo isla markaasina fila soomaaliya waa ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan xilliga la soo saari doono qoraalkaasi laakiin saacadaha soo socda ayay soo dusiyeen madaxweynaha wuxuu mar walba diyaar u yahay in xaaladaha dalka xal loo helo ayuu ku hadal gaabsaday qof codsaday in la magacaabin magaciisa saxda ah ka tirsan madaxtooyada musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda rumaysan in cadaadis xooggan oo ka dhashay go'aanadii ay khamiistii tagtay ka soo saareen muqdisho iyo midka beesha caalamka ay hoggaamisay in madaxweynaha uu dalbado kulamo si kastaba ma cadda sida heshiis kasta oo la gaaro uu u dhaqangeli karo iyada oo la xusuusta in qodobo ay horay ugu heshiiyeen madaxweyne farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran aanay meel marin isla markaasina madaxweyne farmaajo gebi ahaan buu ka baxay ballantaasi